qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa gaar ahaan bakhaarka Jabana Store ayaa cabasho ka muujiyay howlgal ciidamada booliska Soomaaliland ka sameeyeen bakhaarkaasi iyagoo ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa ciidan baan oo yimid markaa waxay yiraahdeen bacaan idin ka baareena bicii waan ogolaanay inaan naga baaraan oo ay sharciyo u leeyeen inay baaraan day markii dambana way soo wareegeen oo waxay nagu yiraahdeen waxaan doonaynaa in maqalada inaan baarno maqalkii baan u soo furnay wayna garaaceen wayna jirdireen marka nambaradii way ku nagu wada muuqda qoriga dabadiisay nala dhaceen marka waxaan ku cabanaynaa in wax laga qabto nimanka oo si degdeg ah wax laga qabto miiskii xagaa iga tuureen xagaa markii uu sadex gudaha ay soo galeen way dhufteen albaabka iga tuureen aniga gaariga ay saareen nambaradina oo kooga yaala qoriga dabadiisa halka ay iga dhufteen askarigu goobtaan taagnaa markaa inamadu way yaacen gebigoogiba aniga yeena yar oo jabandhaana laga tagay markaa bakhaarka gebigiisaba aniga waan iska naxo waan ka baxay in yaro kale markaa ugu soo yaro yimid inamadu way yaacen xagga dambe wada galeen markii xalab kale ugu dhuftay hawshu xayn kaasoo dhacday ilaa 11 meelahaas ay ahayd saas hawshu dhacday lacagtu meesha taallay iyo wixii waa inamadu ka yaacenba goobtu man taagnaa markaa anuguna oo balaara waxaan ku raabaara deetana inankii wii ka diiday inankii baa yidhi mas-uulkii baa iga maqan mas-uulkii markii ruu iga maqan hay way diideen bakhaarkii bay naga wada saareen kulligii annaga gudihii markii ay soo galeen yidhaa halkaa qasab baanu idiin saarnaa ayaan ku idhi ka jog anigoo idhi ka jog ayuu qorigii halkaa igaga dhuftay madaxa qoriga dabadiisi kadib halkaasuu igu tuuray inan keliya ku hadha halkaasuu taagnaa inankii halkaa taagnaana dibadda ayay u tuureen sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee wadani Siciid Bustaale waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan u jeedin doonaa marka ila fuliyo waa sharci laakiin waa in loo soo maraa dariiqiisii dariiqa sharci waa in loo maraa ciddii wax lagu tumay waa baarista loo soo maraa dariiqay lahayd waxa lagu yeelaya cid soo dirtay sharci daraasmaysa iyo ciddii fuliyo la maqlaa dhinaca kale TV-ga Star ayaa isku dayay inuu arrintani ciidamada booliska wax ka weydiiyo waxaanay sheegeen inaanay arrintani hadda ka hadlaynin xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga Star Hargeysa